dowladda hoose ee degmada Barbara ayaa maanta waxay bilowday wajigii labaad ee nadaafadda gudaha magaalada Barbara. Dowladda hoose ayaa ololaha nadaafadda hore uga soo bilowday kantaroolka galbeed ee magaalada Barbara. Saaka ayaa maamulka dowladda hoose ee Barbara ay halkan ka bilaabeen ololaha nadaafadda, waxaana goobta ololahan laga bilaabayay goob jooga xogayaha fulinta dowladda hoose, qaar ka mid ah agaasmawaaxyada dowladda hoose iyo shaqaale weynaha dowladda hoose ee degmada Barbara. Sidoo kale waxay mas-uuliyiintani ka warbixiyeen wada afarhaad oo dhex mari doonta magaalada Barbara oo gabagabo ku dhow. Ugu horreynta waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasmawaaxyada dowladda hoose, waxayna ka warrameen ololahan lagu nadiifinayo gudaha magaalada Barbara. Saaka, waa subax Khamiisa 17-ka bisha koowaad ama January ee 2019. Waxaa noo sharafa inaan joogno goob ka mid ah goobaha ay ka socoto hawsha bilicda magaalada oo runtii ah shaqo maalinla ah oo labada gelinba la shaqeynayo. Sidaad ogeydeen, waxaan ka soo bilownay kantaroolka galbeed ee magaalada looga baxo xagga Hargeysa. Hadda waxaan soo galnay goobihii ugu muhiimsanaa oo magaalada dhexdeeda. Waxaan ku faraxsannay kuna naaloonaynaa hawlihii sidii aan u qorsheynay inay si wadu u socdaan. Falilahi alxamdu, waxaana ku rajo weynahay dhammaadka 2019 inaanu arki doono midhadhalka howlgalkaanu maanta iyo maalmahan baanu wadnay. Runtii bulshada reer Barbara oo dareemay inay ka go'an tahay dowladda hoose labadan barnaamijba inay sidooda u hirgalaan hawsha, insha allah bismillahi kariim waxaan ka dhigi doonaa meel qurxoon oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ku soo hirtaa magaalada Barbara, ay soo kala bartamaan jagooyinkooda iyo guryaheeda si ay magaalada u noqoto magaalo nadiif ah oo dadku nolol dad caafimaad qaba ay noqdaan. Oonu gobollada aanu noqono gobolku ugu horumarsan xagga bilicda magaalada. Saaka, halkan aanu taaganahay waxaanu ka wadnaa bannayn iyo nadiifin. Aanu ka nadiifinayno wax alaale wixii qashina iyo wax alaale wixii bilicda u xun ama u daran. Ololaha iyagii labada ahaa ee ahaa qashinka qaad oo geed beer ayaanaanu ku dhex jirnaa maalinba dhinac aanu jeesanaynaa. Maalinna qashinkaanu qaadaynaa, maalinta labaadna bartaanu qashinka ka qaadnay, waxaanu ka dhigaynaa maal dhiraysan aanu dhir ku beerayno. Anigoo ka tirsan golaha degaanka ee degmada Barbara, magacayga la yiraahdo waxa dhibaan Aadan Axmed Cali, waxaanu halkan keed gelinay. Halkan taagan waa jidkii weynaa ee gelayay magaalada Barbara oo halkaysan saarkaysan baa farxada oo wadadaan aanu ninka farta ka qaadnay aanu ku guuleysanay aanu ku wadno dhareyntii. Sida arkaysan ba saaka waxaanu qaadnay oolihii u ballaadnaa ee nadaafadda iyo qashin ururinta magaalada Barbara. Waxaanu ugu talagalay magaalada Barbara, degmada Barbara waxaanu ugu talagalay ama gobolka Saaxilba inay noqoto magaalo cagaaran oo la tartanta magaalooyinka caalamka sida Dubai iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga. Waxaan hay golaha deegaanka ee degmada Barbara oo hoggaaminaya iyo guddoomiye Cabdishakuur Maxamed Xasan Ciidin oo aan u dooranay inuu fulinta golahayaga deegaanka uu noqdo. Waxaan doonaynaa inaan maadaama ay waqtigi naga dhan yahay inaan kaga tagno si taariikhi ah. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Barbara Cabdikariin Aadan Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxay muhiimadda ay leedahay in la nadiifiyo gudaha magaalada Barbara, sidoo kalena waxa uu fariin u diray shacabka magaalada Barbara oo ugu baaqay inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda magaalada Barbara. Dowladda hoose ee magaalada Barbara iyo fulinteeda iyo maamulkeeda agaasimeyaasha iyo shaqaalaha isku duuban kuma aha arrin qariiba, iyadoo ay shaqooyinka xafiisyada socdaan iyadoo maxay tahay shaqooyinkii kale aan dadweynaha u haynay oo dhan ay socdaan, annaga oo si joogta u shaqaynayna in haddana ay garab socoto Barbara cagaaran oo nadiifa inay garab socoto arrin qariiba inaguma aha. Reer Barbara dhan baa og. Runtii farxad weyna way noo tahay inagoo maanta magaalada gudaheedii soo galay oo nadiifintii iyo maxay tahay ballayntii iyo dhagax gurista ay soo gaadhay, farxad weyn baa runtii noo tahay. Bushaaro wanaagsanna dadweynaha reer Barbara iyo guud ahaanba qaranka Soomaaliland bay u tahay. Dadweynaha reer Barbara ee nagu garab taagan shaqadan aanu hayno runtii hambar yaan uga diraynaa. Waxaa jira dad tiro yar oo dhowr 20 qof ah oo runtii ka dhaga adeegay awaamiirtii la bixiyey ee ahaa in magaalada xoolaha laga saaro. Dadka magacyadooda iyo telefoonadooda iyo xaafadaha ay degeen intaba waa la haynaa. Waxaan halkan uga sheegayaa maanta in dhammaantood ba loo soo jaray waarankii xiritaanka. Waxa kale oo maanta aanu iyadoo kormeer ku soo marnay sida hore u soo aragteen waddadii afartaadahayd ee magaalada Barbara ku dhaadanaysay oo runtii iyadoo dhammaatay, laakiin qurxintooda ay u hadhay. Marka waddadaana insha allahu tacaala 10 cisho kadib
si rasmi ah u mari doonaa inagoo dhammaantiin maaragtay ku naaloonay dowladda hoose ninka haysta maayarka aad iyo aad baan u sabooray hadaanu nahay deegaanka berbera saboorayna cabdishakuur maxamuud xasan waxaa kaloo soo raaca nin la yiraahdo isna cabdilkariim oo xogayaha ninkaana aad baan u sabooraynaa waa nin shaqo isna waxaan leenahay dadka reer berbera aan leeyahay anu dadka reer berbera ninka dubbaynu u dooranaynaa haddii ilaahay yidhaahdo waynu ugu cabdirasaaq qaasi jaamac telefishinka sam news magaalada berbera.